السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا اكسن دوض يا الملك استاوى الدنيا نغلا سعوتان وقالوا نواجه معها بشاه جون وافري تون سنة اللي بدا كون يافري الواتنكا قضوا بها برامج كينا كوم اغلي دون تان نوحا كمي دا حكومة دا هديغان كسومالي دا او طلابك قاضي داد مركاسي سكو دي اني قلاسكا وران قدها سومالي لان قرهانا قبالكا اوضل يو قار كمي دا قولها برلمانكا اي دورو دا فدرالكا يا سوماليا او كهال دا رنكاسي حلي حكومة الديانكا سومالي دو اي شاكتي ان عيد والباه او خلخل قل نيسا امنيغا قدها سومالي لان يسو كلا دو ديانكا سومالي دابا ان اي اسكو ميدو يهين ان اي مركا سومالي لان قده دا جوغان يسو كلا ان اي جوغان دولة ديانكا سومالي دا هدابا تلابوين كلا دوان اي حلي غان اي سوكا شاني اندانكا امنكا حكومة دولة ديانكا سومالي دا ومتاليس دولة دا يتوبي يسو كلا سومالي لان ايان ايك دونا يو قرشيال لدون اي اندانكا دولة ديانكا لغا ابابلو او قدهان با laga abuuro qallaasay qayb ka mid ah Soomaaliland iyo qorshaha ballaaran ee markaasii dawladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay dawladda ka riixayso ee la doonayo in gudahaan baqallaas laga abuuro gudaha Soomaaliland iyo madaxweynaha waddanka Djibouti oo ah markaasii gudoomiyaha IGAD oo haatan bilaabay raqraaqii markaa hore looga baranin oo uu doonayo in uu gudahaan ba ku dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyadoo markii hore dawladda Djibouti ay qaadatay go'aan u muuqday in ay doonayso in gudahaanba ay Itoobiya iyo Soomaaliland ku tusto inay awood ku leedahay Geeska Afrika isla markaana ay Soomaaliya la dirsanayso Itoobiyana ay ka noqonayso marka heshiiskii wada gaareen sidoo kale Soomaaliland ay u muuqato inay ku caadinayso in heshiiskaasi ay ka noqoto oo Djibouti ay gudahaan marka dhinaca saartay dhanka dawladda federaalka ee Soomaaliya haatan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu dib ugu soo laabtay marka Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana wasiirkiisa arrimaha dibadda uu u diray waddanka Itoobiya halkaasii oo markaa waraaq uu sii dhiibay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed haddaba waxaan igi doonaa dadaalada uu bilaabay marka xilligan Ismaaciil Cumar Geele iyo waliba inuu isku soo dhiibay Soomaaliland iyo Itoobiya maxay ka dhigan tahay waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa xogaha sheegaya in Ismaaciil Cumar Geele uu ku khasbanaaday inuu taageero heshiiska markaas afgaradka ay wada gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya iyo inuu halkaasi markaa wixii isaga dantiisa ah iyo sidii uunan uga gooyi lahayn Itoobiya iyo Soomaaliland uu isugu dayi lahaa iyo Finland oo sheegtay markaa in diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay galeen markaasi qayb ka mid ah hawadeeda taasi oo markaa Yurub qallaasay iyo waliba cabsi weyn ka abuurtay iyadoo hore loo ogaa in Ruushku uu geeyay markaasi maraakiib kuwa dagaalka oo xitaa wada madaxyadii nukliyeerka waddanka Cuba oo u dhow markaasi Mareykanka ayaa la filayaa marka Ruushku inuu haatan wado qorshe ballaaran oo u muuqda in uu khalkhal ku gelin doono caalamka halkii ugu dambeysay la taagan yahay qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibyaal soo dhawaada aan ku bilownay waxa wararku ay tilmaamayaan in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay bilowday tallaabooyin ay ka qaadayso dad la sheegay markaa inay wadaan qorshe ballaaran oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo dhiibtay qorshahaasi oo la doonayo in lagu khalkhal geliyo gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanada halkaasi ku yaala iyo gobolka sidoo kale Salalba waxaana qorshahan markaasi la tilmaamay in la doonayo in xukuumadda deegaanka Soomaalida dhankeeda laga galo oo halkaasi laga abaabulo gudahaan qallaas looga soo horjeedo heshiiska dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxay qaaday tallaabo weyn oo ay arintaasi kaga hortagayso isla markaana ay ku soo qabatay dadkii arintaasi ku lugta lahaa xukuumadda deegaanka iyo waliba dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen markaasi inay gacan bir ku qaban doonaan cid walba oo isku dayda markaasi in ay qallaas ka abuurto gudaha dowladanka Soomaalida sidoo kale Soomaaliland qayb ka mid ah oo labada dhinac heshiiska ay wada gaareen waxa ka mid ah in gudahaanba ay ka hortagaan wax walba oo labada dhinacba halis ku ah taasi oo talabadii ugu horreysay marka ay qaaday xukuumadda deegaanka Soomaalida haddaba qaar ka mid ah golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan ayaa arrinkaasi ka hadlay iyagoo sheegay in beegs lagu hayo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan golaha shacabka ayaa eedeyntan u jeediyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isagoo cambaareeyay dilka ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay gudahaan u geysteen sida uu isagu sheegay isla markaana ay u geysteen magaalada Lafaciise dad rayida oo deegaanka waa sidoo halka u dhigay xildhibaankaasi xildhibaanka ayaa sheegay in dilka dadka rayidka ay wada fuliyeen ciidamada Liupoliska iyo sidoo kale kuwa militariga Itoobiya isla markaana lagu beegsaday dadka laba gobol oo markaasi ku yaala Soomaaliland iyo dowladanka Soomaalida oo si adag uga soo horjeeda damaca Itoobiya ayuu sheegay markaasi xildhibaankaasi haddaba waxaa sacadihii ugu dambeeyay markaas soo baxay xogo tilmaamaya
in dowladda Soomaaliya isku dayso inay waddo kasta u marto in laga hortago heshiiskaas ay wada gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxaana Soomaaliland iyo Itoobiya ku heshiin iyagana dhankooda in cid walba isku dayda markaasi inay hor istaagto heshiiskaasi ama qallasaha ku hor istaagto ama si kalaba isugu dayda oo ay iyaguna tuhumayaan in Soomaaliya laga soo dirayo inay tallaabo markaasi ka qaadaan. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay marka in labada dhinac ay haatan gambar gaaban isugu fadhiyaan si looga hortago in heshiiskaasi uu hirgalo. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa iyaduna markaa waxay u muuqataa inay derbiga soo taabatay oo ay bilowday in guud ahaanba ay xilligan isku soo dhiibto xulafada Soomaaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa gaadhay waddanka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, isagoo wada fariin ka socotay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Fariintan ayaa la tilmaamay markaasi in Ismaaciil Cumar Geele uu isagoo ku hadlayay magaciisa iyo midka dowladaha ku bahoobay urur goboleedka sii burburaya ama sii liicaya ee Igad, in uu dowladda Itoobiya ugu baaqayo inay guud ahaan markaasi ay kulan degdeg ah isugu iman doonaan dowladahaasi, isla markaana ay ka wada hadli doonaan xaalka gobolka iyo weliba khatarta weyn ee soo foole. Waxaa dowladda Itoobiya haatan la doonayaa in lagu khuukhiyo ama markaasi looga cabsiyo in kooxihii argagixisadaha laga cabsi qaba inay markaa xadhkaha soo goostaan oo ay bilaabaan inay soo galaan qaybo ka mid a markaasi dowladdeenka Soomaalida iyo sidoo kale waddankaasi Itoobiyaba, iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya qaadanayso go-aan ah in ciidamada waddankaasi Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya oo ay halkaasi isaga wada baxaan, taasi oo Itoobiya sidoo kale la tilmaamayo inay halis markaasi looga dhigayo in halkaasi halis ay kaga iman karayso dowladda Itoobiya. Haddaba si loo tuso markaasi dhinacaasi kale looga soo galo Itoobiya ayaa haatan isku dayaya Ismaaciil Cumar Geele, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in xitaa dowladda Soomaaliya go-aanka haatan ay doonayso in ciidamada Itoobiya ay ku saarto ama lagu iclaamiyo inay ku bixinayso inuu ka imaaday dhanka waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay markaasi in Itoobiya dhankaasi ay ka nugushahay oo dhinaca laga soo galo. Balse marka la isku duba, haddaba dowladda Itoobiya marnaba arrintaasi dabac kama muujinin oo waxay doonaysaa inay ku taagnaato go-aankaasi ah in ay guud ahaan dhammaystiraan heshiiskaasi dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliland, iyadoo haatan markaa mar kale la isku dayayo in arrintaasi la burburiyo. Dowladda Qatar ayaana ka mid a markaa dowladaha haatan soo galay ee labada hogaamiyeba la hadlay, maadaama markaasi ay xirantay dhankii markaa waddadii Imaaraadka Carabta oo Imaaraadku waxa uu si cad u doortay Itoobiya, waxaana guud ahaan markaasi uu xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya oo ay u muuqato markaa haatan in guud ahaanba uuna jirin markaasi xiriir u dhexeeya Soomaaliya iyo waddankaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna haatan uu aada ugu sii dhawaanaya dowladda markaasi Addis Ababa iyo Somaliland, oo sidoo kale shirkadda DP World ay markaa gacanta ku hayso dekedda magaalada Berbera, oo Imaaraadka Carabta u arkayo deked mustaqbal weyn ku leh Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, kana tilmaanaan karayso marka la eego adeegyada ay bixinayso iyo sidoo kale qiimeynta caalamka ay kasoo gashay dekeddaasi, oo Imaaraadku u arkayo in mustaqbal weyn uu halkaasi kasoo ifayo. Haddii heshiiskan uu hirgalo, markaasi Somaliland iyo Itoobiyana ayba noqon karayso in guud ahaan dekeddaasi ay Itoobiya oo dhan gacanta ku dhigto, sidoo kale ay meelo kale u adeegi karayso, halkaas oo dhaqaale aada u fiican iyo saameyn weynba ay markaasi Imaaraadka Carabtu ka heli karayaan. Sidoo kale magaalada Berbera waxay marti gelin karaysaa guud ahaan howlgallada kala duwan ee badda cas ka soconaya iyo gacanka cadmeed iyo aaggaas oo dhan, oo markaasi ah aag haatan markaa ammaan ah, oo xitaa Ingiriisku wadahadal markaasi kala bilaabay Somaliland in ay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa kooxaha xuutiyiinta iyo sidoo kale sidii markaa ay uga wada shaqeyn lahaayeen dhaqdhaqyada kala duwan ee burcadbadeedu ay sameynayaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.